wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in dib loo dhigay waqtiga la galaya imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8-aad iyo 12-aad ee dugsiga sare oo horey loogu qorsheeyay 3 bisha May 2020. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa lagula socodsiiyay maamulayaasha goobaha waxbarashada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo in imtixaanka shahaadiga loo asteeyay 7-aad bisha Juun 2020. Kadib qiimeyn lagu sameeyay heerka umaraya xanuunka COVID-19 ayaa suurtagal noqon weyday in imtixaanka shahaadiga lagu qabsoomo waqtigii hore loogu qorsheeyay. Wasaaraddu waxay ku dhiirigelinaysaa dhammaan ardayda, macallimiinta, maamulayaasha iyo waalidiinta inay raacaan talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Warqaddan waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdullaahi Maxamed Xasan. Ardayda iyo barayaashii si tooska su'aalaha iyo jawaabaha isku weydaarsan jiray ayaa hadda waxay iskala socdaan hab maqal iyo muuqaal ah, taasoo ah go'aan ay dowladdu gaartay oo ah xakamaynta xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxaana hadda si caadiya muddo ugu socday ardayda habka waxbarashada casriga oo qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro manhajka 2019-2020.